dhageyso radio hiiraan weyn udub dhaxaadka warbaahinta بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم هلكن ويدا عدي هراوين دمانتين كسر وادا قضبضا ورركين مانتا كودا وقدور كرون سراكي لبراي استمحال كهوب كحلوس وطوبر لوغس وحيري مغالا دي مغدشو دولادا صوماليا وفافاينكا بحسي سعودالك مدحوين حسن شيخ محمود وكتا غيدالك كينيا ka konfur galbeed oo dhagax dhigay mashruuc dhawaan laga fuliyay garoonka shaati guduud ee magaalada Baydhabo maamulka Puntland oo markala ka hadlay howlgalada dhawaan deegaanada maamulkaasi ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedka konfur galbeed ee Baydhabo ku soo xiray shir saddex maalin ka socday halkaasi hogaamiyaha Hirshabeelle oo mashruuc dib u hagaajin ka fulin doona degmada Mataban ee gobolka Kiirin ee xukuumadda Danqara ee hogamiyaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibare afayanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faafayn ka bixiyay socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee dalka Kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee degmada Balaaran ee la socda waxa ay ka qayb galayaan kulan heerkiisu sareeyo oo madaxweynayaasha afka intooda badan ay ka soo qayb galayaan kulankaas oo looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha afrika kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ama isku soo duway bangiga horumarinta afrika waxaana soomaaliya u tahay fursad weyn maadaama soomaaliya ay kasoo gudubtay marxalado kala aad u adag sida dowl cafinti iyo iyadoo hadda soomaaliya dhaqaalaheeda uu sii korayo si loo taageero ama qayb loogaga noqdo horumarinta ilaha dhaqaalaha sida kaabayaasha iyo waxsoosaarka marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inta uu joogo magaalada Nairobi waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo afrika ka mid ah sidii loo xoojinayo iskaashiga wadamadaas iyo soomaaliya waxaana safarkan madaxweynaha uu ku tegayo ama uu ku joogo maxaladaha Nairobi ay tahay safar shaqo oo hal maalin ah shirkaas wuxuu ka horreeyay shirka madaxweynaha afrika ka horreeyay sidaad ogtahay horay shirar noocan oo kale ah bangiga adduunkana way u dhaceen marka shirkan ahamiyad gaar ah ayuu u leeyahay soomaaliya inay qeyb ka noqoto ay halkaas ay timaad iyo sida la socoto soomaaliya waxay qeyb ka noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika qeyb ka noqotay soomaaliya waxay ogtahay awadda gunti qani ah maxaladaha ay aad iyo aad muhiim ugu ah wax soo saarka iyo iskaashiga wadamada afrika iyo adduunyaduba marka kulankan muhiimad gaara ayay la leedahay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis lafta gareen ayaa dhagax dhigay mashruuc dhowaan laga fulinayo garoonka shaati guduud ee magaalada baydhabo cabdiqani cusubla ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdixasiis xasan maxamed lafta green ayaa dhagax dhigay mashruuc silig loogu wareejinayo garoonka diyaaradaha doctor shaati guduud ee magaalada baydhabo si loo ilaaliyo badqabka diyaaradaha isticmaala garoonka dhagax dhiga mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha waxaa madaxweynaha ku heliyay wasiiro xildhibaano iyo sidoo kale taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka admis iyo marti kale mashruuca silig wareejinta garoonka diyaaradaha doctor shaati guduud ee magaalada beledweyne waxaa dowladda koonfur galbeed ka caawiyay unsos bismillaahir rahmaan rahiim dhammaan inta meeluhu qayb galay garoonka diyaaradda oo meel raay silig galay ku wareejiyay oo geeka marna dhagax dhig hayti dadku qayb galay dhammaantii oo salaamiyiin oo soo koray madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis maxamed xasan lafti gare inta kale dhammaantii salaamintii geeka inta meel roobnay ahayn garoonka diyaaradda magaalada baydhabo meel roobnay inay silig oo hoola iyo dubaagta lagu ku wareejiyaa garoonka iyo la dhagax dhikaayay siliggaas marka madaxweynaha dhagax dhikii
مشروع أصلي شاني UN أوسوس ما يكون مده قرون كديارة لما كيلومتر السنج لا ما نكما عندنا غان ثان لما أتوه هذا إني شاني ما إلى راي السلجان أو لبضن لك قبي أو رأيو إيو أي نو والبن نو رأيه قرون كجذاجي كجري مس كره وقراي يا إدياري على كاسكرب قبل دبلا لك قبي سلقة سو يلي ورجيو هاي جيك مرنا ماذا هنا نرجع هذيك بقاتي لهرو هل دين يا عبد الله قبل لاوي كنترات ما نرهنا هل جيس هاي سنة له كيلومتر أو سكوير يا مرنا يا لكورة جدا قرونك أو سلقة أوسو سنة يشان تسلقاس مشروع سيون يشانا داد كلا أو صومالي أيه هو السيود لكن أوسو سنة يشان تي مشروع أس إيدي إيدان كمه نغان إيدان كمه نغان ولون أمباه نايني أو اللي أمباه ناي أو ودن كس أمباه ناي قرونك أمباه ناي يا هايتي شلبان غا كولي قرونك مارنا إلهين دابد بادي والهد كورمك هلاونا faafaynta shirkiga baadhaba iyo kaasi aha dhinac kale diin u boqono Puntland waxay markaa ka hadashay howlgaladii dhawaan 20 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay ka dhacay deegaanka caalmadu ee ka tirsan deegaanada maamulkaas faafaynta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Baryere Xamed dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay xadii sheegtay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay deegaanka caalmadu ee maamulka Puntland sidaa faafisay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa weerarkaas iska shaday ciidanka dawladda Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga ah warsaxaafada ay soo saartay wasaaradda faafinta Soomaaliya ayaa sheegay in xog ay heleen ciidanka dawladda Soomaaliya oo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isku urursan yihiin buuraha caalmadu inay sababteen la duqeyo taasina ay ka dhigtay geerida 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal laakiin Puntland ayaa diiday libintaasi ay sheegtay ciidanka dawladda Soomaaliya warsaxaafada ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayuu maamulku ku beenay in ciidan taabacsan dawladda dhexe ay joogaan ama howlgal ay ka sameeyeen deegaanka caalmada ee maamulka Puntland. Puntland waxay beenabur ku tilmaamtay fariinta ka soo baxday dawladda federaalka ee Soomaaliya waxayna intaas ku dareen in deegaanadu aanay joogan ciidan ka tirsan xoogga dalka ama kuwa taabacsan dawladda dhexe ee Soomaaliya iyagana Puntland ahaan ay amigooda mas'uul ka yihiin. Laakiin maamulka Puntland ma aanay beenin mana xaqiijin in duqeyn ay ka dhacday caalmada maadaama ciidan ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya aanay joogin deegaanada Puntland waxay dad badan is weydiiyeen sidee ay macquul ku tahay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ku lug yeelato weerarkani laakiin waxay ku lug yeelan kartaa sirdoon ahaan. Inta badan ciidanka dawladda Soomaaliya iyaga ayaa bixiya xogaha duqeymaha la siiyay saaxiibada caalamiga ah xogtaasi ayaan lagu baadhay goobaha duqeymaha kadibna dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faafisay natiijada duulanka. Marka sidaas loo eego dawladda federaalka ee Soomaaliya waa sheegan kartaa ku lug lahaanshaha duulaanada noocaan ah meel walba oo dalka ka mid ah ay ka dhacaan. Fariinta maamulka Puntland waxay muuqataa mid weli baalka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dawladda dhexe iyo maamulka Puntland laakiin waxaa fiicnaan lahayd in siyaasadda laga fogeeyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa hortaalay inay qaataan mas-uuliyad ka weyn isriixa siyaasiyiinta oo ay si wadajir ah ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waa tahay wamaasan yahay wariyeyna Maxamed Baryere oo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo xiray shir 3 maalin halkaasi ka soconayay sida faahfaahinta warkan uu ku soo jeedinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo ku soo xiray shir 3 maalmood ka soconayay halkaas. Shirkaasoo looga hadlayay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan halkaas, iyo sidoo kale dhammaan wasaaradaha ka howlgala arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankaas ku sugnaa ayaana ugu bogaadiyay Wasaaradda Cadaaladda siday u soo qabanqaabisay shirkani oo 3 maalmood ka soconayay magaalada Baydhabo. Adii dhowr beer ka hor wayba intuku nin ku socday tababar ka saabsan MVC-ga ama wadahadalka xanaftan lahayna oo kaasoo wasaarad qabadaasi sanadkii horan dhowr jeer horeyn qabatay. Hadda barnaamijkii gebigebining ee geeka haddii la heero dhammaantiin iyada siinkama hadnaga naajiibo kusana ajiibteen
dhammaan odayaasha oo odayaal dhaqameedka iyo booliiska iyo asluubta dhammaantiin iyo ururada bulshada ee guud ahaan intii haku qayb gala eedaas in kuma hadlaan. Marka wayba jiri doonaa insha allah kulamo kale oo noocun ah oo wasaaraddu qabado doonto markuu oo ilaahay roo wayba jiray kale kulamo kale oo ballaaran oo intuun ku ballaaran ilaa iyo tumanbir oo kale iyo socdo doono. intaasna insha allah waa wasaaradda wali xiriir oo niyo aan qaabilsan yahasin xiriiri doonta. intaas ka bacdna way faday inay un iska daayno kale waqti badan qaadanoona ma fadaw way rajeeyo insha allah inay isiin iidan ku faa'iidaysato doontaan. warka duhurnimo ee hiraaweyn ee aad maqlaysaan intaa waa gudaha dibadda inta aan aadin xubintii ciyaaraha ee warka cabdinajiib isxaaq ismaana soo jeedinay. Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie. kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo dhegeystayaal waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan eego suuqa kala iibsiga ayaa durbo bilowday ciyaartooda la xamanayo iyo wararka wargeysyada ay qorayaan maanta bogoga hore kaga daawacan. haddaba waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah in websaitekii xalay kooxda Flamingo laga jabsaday waxaana lagu soo daawacay in dabcan Erling Haaland ay la wareegeen sida wararku ay u dhigeen balse waxay beeniyeen iyaga warkaasi inuu saxaasiisa uu jiro. kooxda reer Brazil ayaa loo tilmaamay in websaitekeeda la jabsaday iyadoona lagu soo qoray in xidiga dabcan Manchester City afka ugu ciyaara Erling Haaland ay la wareegeen balse ugu dambeyn way beeniyeen warkaasi waxay ku tilmaameen war aan waxba ka jirin. Chelsea waxay dulbaba calmatay bedelka Thiago Silva ayay ka raadinayaan Premier League ayaa la leeyahay. waxaana sidoo kale dabcan la leeyahay tobraha cusub ee kooxda Chelsea Enzo Marques ayaa waxaa la leeyahay wuxuu raadinayaa ciyaartoy uu bedel kaga dhigo Thiago Silva. wararkaasi ayaa ugu waaweyn. dhinaca kale tartan kubadda cagta oo loo qabtay ardada iskuulka Cumar bin Khudaab ayaa maanta lagu soo gabagabeyn doonaa. tartankani ayaa loo qabtay fasalada uu ku koobayay iskuulka gabagabadiisi maanta ayaa la ciyaaraya waxaana isku soo haray fasalka 9aad iyo sidoo kale fasalka 10aad ee iskuulkaasi maanta ayaa finalka la ciyaari doonaa. saaxiibi waxyaabaasi ayaa ugu weyn xubinta aan dibadda ku celiyo studio. waa yahay cabdinajiib uu mahadsan yahay oo ciyaarihii soo jeedinayay markana waa dibadda. madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmay deeqbixiyaasha ugu badan yuhuudda ee maalqabeennada ku nool Mareykanka. waxa uu ballan qaaday in haddii dib loo doorto si qasab ah loo kala eri doona mudaaharaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada falastiiniinta ee ka socda gudaha waddanka Mareykanka. intaasi wuxuu ku daray in sidoo kaleeta ay musaafurin doonaan Mareykanka ajaanibta ee ka qayb qaadatay mudaaharaadyada jaamacadaha Mareykanka ee loogu soo horjeeda xasuuq ay geysanaysa Israa'iil. toddobaadkii hore ayuu sidoo kale Trump u diray Israa'iil taliyaashiisa iyo kooxaha ka mid ah kuwa ololeeya uu la kulmay Netanyahu iyagoona la wadaagay ballanqaadka Trump ee taageeridda dagaalka Gaza. doorashada madaxweynaha waddanka Mareykanka oo 4 sano oo mar la qabta ayaa waxaa lagu wadaa in dabayaaqada sanadkani la qabto waxaana ku loolami doona Trump oo ah musharaxa xisbiga jamhuuriga madaxweynaha haatan talada haya ee waddankaasi Mareykanka. warkii duhurnimo ee hiraaweyn ayaa maanta kusoo gabagabeynaynaa. doorkan wadajir waxaa idinku waramayay Saare Gabre Maxamed iyo Yaasin Macalin Cali. warkan waxaa soo saaray isla saare ciddii uu sheegana waxay dib kaga heli karaan mareegaha kala duwan ee hiraaweyn sida baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo sidoo kale baraheena kale bulshada sida TikTok. waad ku mahadsantiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. warkan kiis xiga dib intan mar kale isku maqli doono. gaashaankii nolol makiin nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiraaweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiraaweyn.com ama hiraaweyn.net. radio Hiraaweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraaweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan
barta internetka ee hiranweyn.net.